saaxiib yaa soo dhawaada waxaan idinka dabageen doonaa wararkii ugu dambeeyay maxaa ka dhacay koonfurka Soomaaliya ciidamadii taabacsanaa Cabdiis Laftigaleen oo weeraro gaadmaha ku soo qaaday fariisimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku lahaayeen duleedka magaalada Beledweyne saaxiib yaal waxay la wadaagi doonaa qabsashadii iyo hub iyo ciidamo aan iraade hub iyo sanad military la wareegeen ciidamada taabacsanaa Cabdiis Laftigaleen saaxiib yaal sidoo kale waxa wararkeena ku daawan doontaan ama kaga bogan doontaan gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo xisbigiisa oo horkacay GSB oo beedhabo ka bilaabay iska horkeen beelaha wada dega waxa la wadaagi doonaa hadal uu jeediyay mid kamid ah xisbiga Tawfiiq oo kana soo jeeda beeshu weer ayaa wuxuu si cad u sheegay in gudoomiyaha golaha shacabka iyo xisbiga GSB bay ka bilaabeen inay isku diraan beelaha wada dega ee koonfurka Soomaaliya saaxiib yaal sidoo kale waxa wararkeena kaga bogan doontaan siyaasiyiinta mucaaradka oo waruus ku bilaabay magaalada Muqdisho iyagoo gabi ahaanba doonayay inay ka hor imaadaan muddo kororsiga uu sameystay madaxweynaha Soomaaliya beesha caalamkana waxay cadaadis xoogan saaraysaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waqtigiisa ka dhamaaday Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib yaal qodobadaas wixii nagu soo kordhaya warkeena ku daawan doontaan balse sidoo aragta eedeymaha culus loo jeedinayo gudoomiyaha golaha shacabka iyo xisbiga GSB iyagoo lagu eedanayo inay bilaabeen iskoorgeedida beelaha wada dega koonfurka Soomaaliya iyo sidoo kale waxa ka aragtay dhiibataan weerarka gaadmaha ciidamada taabacsan Laftigaleen ee ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda ee ku sugnaayeen duleedka magaalada Muqdisho magaalada Beledweyne saaxiib yaal wixii fikir ay aragtay qaybta commentiga aad lagu wadaagi kartaan sidoo kale waxaan ka codsanaynaa hadii ay tahay markii kugu horeysay soo booqata bartan channelka subscribe inoo tirada muuqaalkaana aad meel inoo gaarsiiso oo ku maasantii marwaba daawashadii waa hagaag saaxiib soo dhawaada hadii aan ku bilaabo ciidamada mayalka adag ee taabacsanaa Cabdiis Laftigaleen ayaa weerarkiisa waxay ku soo qaadeen xalay toole ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada badbaadada koonfurka Soomaaliya ee ku sugnaa duleedka magaalada Muqdisho magaalada Beledweyne iyagoona halka u geysteen ciidamada jab xogan halkan waxay haysteen saacado kooban kadibna way iskaga ruqaansan waxayna halka kula wareegeen saanad ciidan oo ay ka furteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halka ku haysta marka saaxiib yaal ciidamada taabacsanaa Cabdiis Laftigaleen waxay bilaabeen weerarmo gaadmaha ay ku soo qaadayaan fariisimaha kala duwan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helay ciidamada badbaadada koonfurka ku sugan duleedka magaalada Beledweyne iyagoo ujeedkoodu yahay in gabi ahaanba qarqal ama ay geliyaan ama ay ku abuuraan guud ahaan xaaladda koonfurka Soomaaliya si ay gabi ahaanba iskaga cararaan hogaamiyaasha sarsare ee ku sugan magaalada Beledweyne hab ugu horeeyay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ah musharax u tagan xisbiga GSB ama inuu qabto xilka ugu sareeya koonfurka Soomaaliya saaxiib yaal wixii warar ku soo kordhay wararkeen dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa dhanka kalena siyaasiga ama xisbiga Tawfiiq mid ka tirsan ayaa wuxuu si cad u sheegay in gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Madoobe iyo xisbiga GSB ee magaalada Beledweyne aan guud ahaan koonfurka Soomaaliya ka bilaabeen inay iska hor keenaan beelaha wada dega wuxuu ku eedeynayaa in xisbiga GSB beel ka tirsan beelaha degta koonfurka aan iraadana beesha Hubeer ay kuraasta ku lahayd labada kursi ee ku lahaayeen xildhibaanada koonfurka ay waxay sheegeen inay u magacaabeen labo nin oo ilma adeer ah laakiin beeshu Hubeer si kale ay u qaybsan jireen ayuu yiri taasna hadii ay ku dhaqaaqaan waxa qalqal amni laga dareemo doono koonfurka Soomaaliya wuxuuna sheegay hadii shaqada Madoobe ama xisbiga GSB ay ku aanslaan in labada ilma adeer ah ay wada siiyaan waxa halka ka dhalan doona ama ka qarxi doona dagaal u dhaxeeya beelaha wada dega koonfurka Soomaaliya marka saaxiib yaal eedeymo culus ayaa dusha looga tuuraya shaqada Madoobe iyo xisbiga GSB iyagoo haatan bilaabayba inay gabi ahaanba ka horta inay gabi ahaanba bilaabay la yiri inay iska hor keenaan beelaha si gabi ahaanba xaaladda koonfurka Soomaaliya ay xumaato si degdeg ahna loogu dhawaaqo natiijada koonfurka Soomaaliya doorashadii ka dhacday oo gabi ahaanba haatan la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya gabi ahaanba uu hakiyay natiijadaas marka saaxiib yaal waxay la wadaagi doonaan hadal nacay badan taabanaya oo inta badan u badan eedeymo loo jeedinayo xisbiga GSB iyo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kaasoo lagu eedeynayo inuu ka bilaabay koonfurka Soomaaliya iska hor keenta qabiilada wada dega waxaan arkayay warqad oo soo saartay qoladan GSB mas'abalihii Soomaaliyeed oo geeyo koonfur galbeed degna ayaa la isku horkeenaya guddiga doorashooyinka waxaan u sheegayaa dadka inaga ka dhalanay inaga naqaana deegaanka inaga degan walajeedkii hadafka ay ka leeyihiin qoladan GSB ay maanta oo ah maalin sabti ah May 16keeda anagoo ah Maxamed Ali Cabdullaahi ahna xogayi guud
urur siyaasadeedka dib u heshiisiinta horumarinta tawfiiq shirka jireed wuxuu ku saabsan yahay ilaa 3 qodob saddexdaasay waxay kala yihiin satan soo socota mid waxa weeyaan doorasho la galay si wanaagsan oo qurux badan ayay nooga dhacday muhiim ma ah itibaa ayaa wax badan qaadatay itibaa wax yar baa qaataas muhiim ma aha qof waliba waxa ilaahay ugu tala galay oo ilaahay u calafay ayaa kala qaatay kii ku qanacayo kii aan ku qanacay waxaan arkayay warqad oo soo saartay qoladan GSB ayay soo saareen oo hadalka si loo dhigayeen warqadaas in waxba laga bedeli karin oo loo dhigay ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bidhallamin al'abidi warqadaasi iyo warqadahaasi la soo saaray qaladaad badan baa ku jira idii soo saartay hadafkii ay kala hayd ujeedkii ay kala hayd anuu maan fahmin ma shakhsi baa lagu beeqsanayaa oo loola dan leeyahay waa suuragal masabaalihii Soomaaliyeed oo geeyo koonfur galbeed degna ayaa la isku horkeenaya tiban kala garowa hadafkay ma aha maanta inaan xisbi u hadla waxaan u hadlayaa ku beel ahaanan u hadlayaa baasha hubeer aan ka dhashay 2 kursi ayay lahayd si loo wada yaqaana oo geeyigan koonfur galbeed 2 kursina 2 reer ba ku kala fadhiisan jiray dood kama taagnayn sidaas lagu kala qanacsanaayo deegaankan lagu wada matelayay kuraasaha qaarna waa federal qaarna waa state qoladii GSB warqadaha ay soo saareen waxay soo qoreen 2 qof oo ilmadeer oo hubeer markii laga yimaada oo hayaamo laga yimaada waliba isku jifa ah ayaa waxay ku kala qorteen midna number 1 bay keeneen midna number 13 bay keeneen marka waxa kala fahmo waa walajeedkii hadafka ay ka leeyihiin qoladan GSB ay labadaas qof oo ilmadeerta ah labadii beelood ay kala lahaayeen beel kamida 2 kursi ay ku kala qorteen ayaa waxa kala fahmo waa ma baashi hubeer hal isku diro hasleyso may hadafkooda yihiin may ambar rag ma garanaysaa oo wax qorqorayay ma laalush la siiyay oo laalush la siiyo bal na dhaafsi liiri waan kala garowa waxa kala garowa ma qofka xaaladaasay la rabo ma sakali oo min waraay xijaabina wax loo wada wax kala fahmo waay gudiga doorashooyinka waxaan u sheegayaa dadka inaga ka dhalanay inaga naqaana deegaanka inaga degan idan ka wax un baa la idin dhiibay labadaasay kursi oo midna number 1 yaala midna number 13 GSB ay soo gudbisay raalina marna lagu noqonay mana lagu ahaan doona haday sidaasay baashi hubeer isku dagaashana mas'uuliyadeeda GSB waxa qaada doona idii ay u gudbisay gudiga doorashooyinka taas waa qodob waa option ka labaad gudiga doorashooyinka waxaan maqlay qaabka loo kala qaadanay kuraasaha waxay yiraahdeen dadna wax badan baa la siiyay helan dadna way ku xigsadeen systemkaasi habraacaasay waayo barnaamijka hadda la hayo waxa weeyaan Soomaali isku keen ba la haya dhagna waxa la rabaa in loogu ekeysiyo wax ma aqool ah oo dadka ay ku qanacay karaan umadana maanaday lagu mateli karaan waayo number 100 waxa helay 50 ayuu helay waxay dhan waxa la oran karaa wuu qaatay hasi qaatay nagna mid la siiyay midna 2 la siiyay midna 3 midna 4 la siiyay gudiga doorashooyinka waxaan u sheegayaa waxa aan la bedeli karin malaha ilaahay subhanahu wa ta'ala maqaaladiis amba kalaamkiisa lama bedeli karo laakiin waxay idinka qorqorteen oo gaar ahaan waxaan u sheegayaa Abdikariin iyo gudoob Abdikariin iyo hoqayaha Nuno waxaan leeyahay hadalkaasi hadhowto la ceeb ay idinku noqonaya waayo dadka isbeeska hoos waxa laga balaawo kuraasaha ninka hal hayst halka si keensi hal ugu ixtiraamo maalintii ugu horeysay oo barnaamijkan ka hadlay inuu yahay hadii suuragal ay tahay maanta idinka wax soo saarin beelaha ururada oo kursiga ma labada hal laga balaawo markii laga balaawo jaranjarada kor loo fulama dusha laga yimaad geedka hoos laga fulamo way kor laga yimaad taas waa qodobka saddexaad waxa weeyaan
geygan koonfur galbeed ama statekan dadkiis way mahadsan yihiin boqolkiiba boqol iyadoo habad aan dhicin iyadoo laba qof aan isdharbaaxin iyadoo aan lagu dagaalamin ayaa idii codkeeda dhiiban lahayd codkeeda dhiibatay si wanaagsan oo qurux badan ayay u codeeyeen way ku mahadsan yihiin laakiin waxaan u sheegayaa Soomaalida waxaa la yiraahdaa 4.5 ayaa leeyahay waxaa in badan la naawilayay in qof iyo codkiisa la sameeyaa anu waxaan ka baqanayaa maadaama geygan aan ka soo jeedo koonfur galbeed inay hadhow toolo haddii barnaamijkan laga dhabay tan hadda waa saambal umad dadka ay ku tahay tan hadhow toolo dhabta noqon doon waxaan ka baqanayaa reer koonfur galbeedow tar ilaahay baa idin siiyey waad badan tihiin aad u tar badan tihiin maangaabnama looma baahan waa la odayna haddii la yidhaahdo waayo hadhow toolo waxay hadda la diiwaan geliyey uma lagugu beesgaraynayaa war shalay tool haddii lagu lahaa tar ahaan adaa ugu badan lagu lahaa oo shalay lagu lahaa foorkad ku jirta lagu lahaa maanta coday lagu yidhi war waad codaynaysaa idii rabta u coday kiad jacashay u coday mahlushaahidka ulijeedku waxaa weeyaane waa in geyigaaga dadkii lagu tuhumaya ay soo baxaan hadday soo baxin in yara codaysi ayaa kuu taal hadhow tool intaasa lagugu beesgaraynaya haddii lagugu beesgarayana waxay noqonaysaa in Soomaalida adigu ugu liidata ama adigu yar tahay